galab wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada qodobada ugu doorkaroon warka galabnimo ee shabeelle t v waxaana ka mid a madaxweynaha maamulka jubbaland oo amar buuxa siiyey hay-adaha ammaanka dowlad goboleedka jubbaland in ay war ka soo saaraan weerarkii lagu dilay guddoomihii rugta ganacsiga jubbaland guri ay tacsi taallay oo ku gubtay qaybo ka mid a magaalada muqdisho ee caasimadda dalka madaxda maamul goboleedyada koonfur galbeed hir shabeelle iyo puntland oo kulan la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed xubno ka tirsan al-shabaab oo ku dhintay qarax ka dhacay waqooyi bari dalka kenya iyo wadahadallada daalibaan iyo dowladda afghanistan oo markii ugu horreysay ka bilowday caasimadda dalka qatar ee dooxa qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararkaga galabnimo ee u diyaar garooba daawadayaal IBS bank wuxuu ku soo kordhiyey Diamond Mastercard. Diamond Mastercard wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamayso suuqyada, tukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka. Sidoo kale wax kaga iibso internetka. Wuxuu qiimo dhimis ku raali gelisa 10 bukiyeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikid ama ku deg hotel. Diamond Mastercard sidoo kale wuxuu kaa fogeyn doonaa cadaadis kastoo kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kaash cadaana qaadato. Ka dhiga Diamond Mastercard wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho Diamond Mastercard booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon. Kana dalbo Diamond Mastercard. Ama booqo www.ibosbank.com. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaan si anbaqaadi doonaa qodobadii hordhaca warka aan idiin ballanqaadnay. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay dab ka kacay guryo ay dad shacaba degan yihiin. Inta la xaqiijiyey ilaa 5 guri ayaa gubtay, waxaana ka mid ahaa guryahaasi guri ay tacsi ka jirtay oo ka mid noqday guryaha ku gubtay dab ka kacay xaafadda Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Maxamuud Cabdinaasir soo faysan ayaa warbixintan inoo diyaariyey. Ilaa 4 guri oo ku yaalla xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ayaa ku basbeelay dab xoog leh oo sida la sheegay ka dhashay koronto. Guryaha gubtay oo ka samaysnaa jiingado ayaa si degdeg ah looga saaray dadkii ku noolaa. Cabdullaahi Cismaan oo ah aabe guryaha gubtay mid ka mid a deganaa ayaa sharaxaya dabka iyo hantidii uu ku waayey. Dhulkan sii lii sheegay korontaa kacdaa la yidhahay, aniga gadaalan ka imid. Hadda 5 guri iyo dariskii aniga waa gubanay. Nafta iyo waxa laga badbaadsaday, ninbaa dharka u gashanaa gedaa laga badbaaday, wax kaada ka badbaada ma leh. Marka alxamdulilah, hadda nafta waa naga badbaaday. Hadda xalka intaas waa. Alxamdulilah, ilmaha nabad qabaan, dadka hadda nabad qabaan, hadda naf geeri liidima sheegin. Waa fiicanna sida kale wax dhinta hadda ma leh. Hadda hantidii meesha ku baabaayay guryaha ku baabaa maahane, sida kale oo fiicannahay. Guriga hadda ka saaran yahay waa la kor saaran yahay, hadda carraa kor saaran. Wixii meeshaan yaal carraa la kor saaran. Waxa laga sheegi karaa maaha, wax badbaado ma leh. Ninba wax u gashan, dharkii u gashanaaye, ilmihii wax dugsi ku maqnaa. Yaa, ha ka badbaado wax kale ma leh, nafta laga badbaadiyay inuu meesha ku gashanaa. Xabiibe Xaashi Cali oo gurigeeda iyo hantidii ku jirtayba ay ku rogmadeen dabka ayaa sheegtay in marka mashaqadani ay dhacaysay ay ku maqnayd geerida walaalkeed oo saaka ku nafwaayey mid ka mid a isbitaalada Muqdisho, sidaasina ay maanta kula nooshahay laba xaaladood oo murugo ah. Naama guriga waa gubtay, maanta dab baa gaaray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aniguna waa maqnaa, waxba ma badbaadsan. Nin dhintay baan aaday oo walaalkay ah, yaa isbitaalkan ku dhintay. Halkaasan saaka u kala baadi gurigii waa gubanayaayey baa la yidhi. Soo rondi wixii bas beelay aanu nimid. Alxamdulilah rabbil caalamiin, khasaare weyn baana gaartay. Naf ma dhicin, laakiin khasaare weyn baana gaartay. Guryo badan baa gubtay, guryo dhan waa gubteen. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax alaaba ugala badbaasay waa jiraan, dariska wax badbaasay, dadka banaan ka yimid. Cagaf baa koronto jartay goor dambe. Dabku wuxuu ka bilowday koronto ay leedahay guri bay ka bilowday. Dabku saas u kacay, anaguna waa maqnaa. Saddex leen oo guryaha baaba'day, saddex filo oo guryaha baaba'day. Weli waxaa socda gurmadka maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda dabdamiska ay kula tacaalayaan daminta dabkan ka kacay xaafado
kuyaala tarabuunka degmada hodan ee magaalada muqdisho ma jiro wax khasaare nafeed ah laakiin waxaa la sheegayaa in hantidii guryahan ku jirtay ay baaba'day guryahan ayaa ahaa kuwo jiingada ah oo markaasi ay degan yihiin dad danyar ah inta badan dadka hantidooda waxaa la sheegay in goobta ay ku gubatay guryaha laakiin keliya ay nafta kala baxsadeen waaxda dabdamiska ee gobolka banaadir ayaa ugu dambeyntii ku guuleysatay in dabkaasi la damiyo si xaafadaha kale ee nawaaxigooda uusan u gaarin waxaa lagu soo wargeliyey dab inoo ka kacay degmada hodan gaar ahaan xaafadda tarabuunka kasoo horjeedka isbitaalka masaarida saacada waxaan soo gaarnay muddo ugu yaraan 10 daqiiqo aan ku soo gaarnay waxaa naga soo horreysay hormuud oo mar walba aan garab ka helno oo isku kaashanay dababka waaweyn sidaa darteed meeshii aan soo gaarnay waxaa ku gubatay 5 qol dabka oo ka kacay koronto waa la tacaalna alxamdulilah waxaan badbaadinay guryaalka kale oo eeriyada ku dhegnaay wixii dabkiina waa damin aada maasha allah maya dadkii marka hore ayba ka baxeen guryaha degnaayeen degmadii iyo maamulka booliska na soo wargeliyey sidii aan meesha ku soo gaarnay maxamuud cabdinaasir soo faysanay telefishinka shabeelle muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaan axmed madoobe ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiisha hay-adaha ammaanka iyada oo madaxweynuhu u faray in ay keenaan baaritaanada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulka jubbaland iyo qaraxii al-shabaab ay shalay la beegsadeen masjid ku yaalla magaalada kismaayo islamarkaana weerarkaasi lagu dilay guddoomihii rugta ganacsiga maamulka jubbaland wariyahayga maxamed cali maxamed ayaa warkan faahfaahinaya axmed maxamed islaam axmed madoobe madaxweynaha maamulka jubbaland oo shalay gelinkii dambe dib ugu laabtay magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose ayaa kulan gaara la qaatay laamaha ammaanka dowlad goboleedka jubbaland kadib markii maalmo xiriira deegaanada maamulkaasi ay ka dhaceen falalidiga ku ah ammaanka madaxweynaha jubbaland ayaa saraakiisha laamaha amniga waxa uu faray in si deg deg ay uga jawaab celiyaan dhacdooyin amni darro oo ka dhacay deegaanada jubbaland oo ay ugu dambeysay qaraxii shalay lagu dilay guddoomiyihii rugta ganacsiga maamulkaasi waxa uu madaxweynuhu ku amray ciidamada nabad sugidda iyo booliiskuba inay dardar geliyaan howlgallada sugidda nabadgelyada deegaanada maamulkaasi isagoona xusay in loo baahan yahay in feejigno dheeraada ay muujiyaan ciidamada ammaanka sidoo kale madaxweynaha jubbaland ayaa waxa uu warbixin ka dhagaystay taliyaha guud ee ciidanka jubbaland iyadoo taliyuhu sheegay inay dardar gelin doonaan howlgallada ay ka wadaan deegaanada maamulkaasi ee ka dhanka al-shabaab sidoo kale wuxuu si gaara u dul istaagay howlgallada ay ka wadaan waddada xiriiraysa magaalooyinka kismaayo iyo afmadow axmed maxamed laam madoobe madaxweynaha jubbaland ayaa hore magaalada muqdisho wuxuu ugu joogay ka qaybgalka shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedada hase yeeshee shalay gelinkii dambe ayuu si deg dega dib ugu laabtay kismaayo waxaana tegistiisa kismaayo ay timid kadib markii uu dhintay allah u naxariistay guddoomiyihii rugta ganacsiga jubbaland shaafi rabbi kaahin iyo dad kale oo shacab ah waxaana dhammaan dadkaasi ay sababsadeen qarax ismidaamina uu fuliyey ruux isku soo xay walxaha qaraxa madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdilcasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada muqdisho waxa uu ku marti qaaday madaxweynayaasha dowlad goboleedyada puntland iyo hirshabeelle kulankan oo 3 geesood ahaa ayaa saacado badan qaatay waxaana diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaanna arrimaha doorashooyinka ee 2021 sakariye axmed muuse ayaa warkan inoo haya in lagu wado in waqtiyada soo aadan magaalada muqdisho uu ka furmo shirka wadatashiga maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ayaa waxaa soconaya kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada muqdisho kulamada ayaa waxaa madaxdu ay kaga wada hadlayeen arrimo la xiriira doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan soomaaliya iyo sidii looga shaqayn lahaa in natiijo wax ku ool ah ay ka soo baxaan shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe madaxweynaha maamulka koonfur galbeed soomaaliya cabdilcasiis xasan lafta gareen ayaa si gaargaar ah hoygiisa ugu qaabilay madaxweynayaasha maamulada puntland iyo hirshabeelle saciid cabdulaahi deni iyo maxamed cabdi waare kulanka madaxweyne lafta gareen uu la qaatay madaxweyne deni ayaa wararku waxay tilmaamayaan in labada madaxweyne ay kaga wada hadleen sidii loo saldhigi lahaa xiisadda siyaasadeed ee la xiriirta go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka iyo in fikir mideysan laga qaato waxaa sidoo kale labada dhinac ay ka wada hadleen
sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada maamul ee Puntland iyo Koonfur Galbeed isla markaana ay sameeyaan iskaashi ballaaran oo la xiriira dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hoygiisa waxa uu ku qaabilay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyagoo kulankooda diiradda ku saaray sidii loo xoojin lahaa kamar dhalinta heshiiskiisa Mareeb 3 oo labada madaxweyne ay qayb ka wada ahaayeen saxiixayaasha heshiiskaasi, waxaana madaxdu ay isla garteen in tilaabo kasta oo la qaadayo saldhig looga dhigo heshiiskiisa Mareeb 3 isla markaana cid waliba oo dhalisan heshiiskaasi lagu qanciyo. In la helo nidaam doorasho oo lagu wada qanacsan yahay ayaa ku xiran go'aan mideysan oo ay wada gaaraan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Beesha caalamka ayaa iyadoo indhaha ku haysa kulamada wadatashiyada ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana inta badan xubnaha beesha caalamka ay soo jeediyaan in xal laga gaaro arrimaha doorashooyinka si Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho laisla ogol yahay islamarkaana waqtigeeda ku dhacda. Saraakiisha booliiska dalka Kenya ayaa waxay sheegeen in 3 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ay dhinteen halka 4 kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay la qaraxday meena ay ku aaseen wadada dhinaceeda magaalada Garissa ee Waqooyi Bari dalka Kenya. Booliiska gobolka Waqooyi Bari ayaa xusay in miinada ay raggaasi kula qaraxday deegaanka Faafi xilli ay doonayeen in ay weerar miino fuliyaan. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan inoo haya. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in 3 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay dhinteen halka 4 kalena ay dhaawacmeen kadib markii ay la qaraxday miina ay ku aasayeen wadada magaalada Garissa. Rona Poneya oo ah taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu xusay in miinada ay raggaasi kula qaraxday deegaanka Faafi xilli ay doonayeen in weerar miina ay fuliyaan balse iyagu ay ku qaraxday. Waxaana uu intaasi ku daray in ciidamada ka tirsan booliiska dalkaasi ay gaareen isla markaana ay soo arkeen halka uu ka dhacay qaraxa oo ay ku waxyeeloobeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Xarakada Al-Shabaab ayaa weeraro xoogan oo ay sanadihii la soo dhaafay ka geysteen deegaanada ka tirsan gobolka Waqooyi Bari waxay ku dileen saraakiil iyo ciidamada ka tirsan dowladda dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxa ay baabi'iyeen qaar ka mid ah antenooyinka isgaarsiinta ee ku yaalla gudaha dalkaasi. Weeraradaasi ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeesheen isu socodka magaalooyinka ku dhow xadka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Gudahana dawadeed intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii duhurnimo aad kala socoteen Shabeelle. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono biidnillaahi kariim, sidaasi nabadgelyo. IBS Bank wuxuu ku soo kordhiyay daaman masakaar. Daaman masakaar wuxuu kooni yahay dumarka. Waxaa si hufnaan leh ugu maamulan kartaa dhaqaalahaaga. Ku tukaamayso, ku bixi dhammaan biilasha, ku cuntee, ku safar, ama ku qabsadanahaaga kale dalka iyo dibaddaba. Ku tukaamayso suuqyada, tukaamada iyo maqaayadaha waaweyn oo hel qiimo dhimis. Ku isticmaal POS ama barta iibka, sidoo kale wax kaga iibso internetka. Waxaa qiimo dhimis ku raali gelisa 10 bukiyeer ee ugu sarreysa magaalada Muqdisho. Ku iibso buug, tikid ama ku deg hotel. Daaman masakaar sidoo kale wuxuu ka fogeyn doonaa cadaadis kasto kaa qabsan lahaa feelka dheer ee bangiyada iyo in aad kaash cadaana qaadato. Ka dhiga daaman masakaar wehelkaaga dhaqaale si aad u hesho daaman masakaar booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bank oo ka furo akoon. Kana dalbo daaman masakaar ama booqo www.ibosbank.com.